ku soo bir kanaalka sahanka dunida oo subscribe saar hadii aad ku cusub. Assalaamu calaykum. Barnaamijkeena maanta waa mid la yaab leh maadaama uu naga dhigi doono inaan ka fikirno awoodda abuuraha. Maanta waxaan tagi doonaa beeraha Colorado ee USA, halkaas oo beeraleyda Lyot Olsen iyo xaaskiisa Kilara ay degnaayeen. Olsen wuxuu lahaa digaag. Bishii Sebtembar 1945 wuxuu codsaday inay xaaskiisa u diyaariso cunto. Sidaas daraaddeeda xaaskiisa ayaa u dirtay digaag, laakiin Olsen wuxuu doorbiday diiq. Diiqii wuxuu jiray 3 bilood iyo bar, waxaana lagu magacaabi jiray Mike. Olsen oo milkiilihii diiqa ahaa ayaa soo qaatay faas isagoo qoorta ka jaray diiqii, laakiin wuxuu seegay bartamihii isagoo ka gooyay keliya madaxii, wuxuuna ugu tagay hal dheg iyo maskaxda. Olsen waa uu warwarsanaa, wuxuuna moodayay in uu dhintay diiqa. Sidaas daraaddeed wuu iska tegay, laakiin markii uu soo noqday wax yar kadib wuxuu arkay diiqii oo weli nool oona isku dayaya in uu kaco. Markaa Olsen wuu xambaaray diiqii, wuxuuna go'aansaday in uu daryeelo. Wuxuu si fiican u daryeelaba diiqii, wuxuu ku noolaaday nolol caadi ah, wax cunid, hurdo iyo socod, inkastoo oo uu madaxu ka go'an yahay. Sidoo kale wuxuu isku dayay inuu baalashiisa ku nadiifiyo wax walbo, isagoo ilaabay maqnaashaha madaxiisa iyo afkiisa. Olsen wuxuu isku dayay inuu ogaado sababta uu diiqu weli u nool yahay madax la'aanta. Sidaas daraaddeed wuxuu safrayba 250 meel, wuxuu geeyey jaamacad, wuxuuna kula kulmay koox saynisyahano ah. Kadib markii ay arkeen diiqii, ayay u sharaxeen inuu weli nool yahay, iyada oo xaqiiqdu ay tahay in xididka aanu wax dhaabac ah ka gaarin, iyo qaybta weyn ee maskaxda ayna ka caabisay xinjirowga dhiigga si uusan u dhicin dhiigbax dhimasho leh. Waana tan ka dhigtay diiqu inuu horseed u noqdo nolol caadi ah. Sharxaadda aqoonyahanada kadib, Olsen iyo Kilara waxay ku fikireen inay ka faa'iidaystaan diiqii oo ay caan ku noqdaan, maadaama ay heleen dalabyo. Waxa ayna ka heleen shirkado iyo wariyeyaal iyo TV-yaalbo si diiqii meeg ahaa loogu soo bandhigo dadweynaha, waxaas oo dhanna diiqii madax la'aanta ahaa ayaa sababay. Lamaanahan ayaa sidoo kale abaabulay safar si ay bulshada ugu soo bandhigaan diiqa, waxaana safarkaas loogu magacdaray Murphy's Meg Gallery. Kilara iyo xaajigeeda waxay ka degeen magaalooyin badan, waxayna noqdeen lamaanahani taajiriin. Waana tan dad badan ku kaliftay inay isku dayaan inay yeeshaan diiq aan madax lahayn. In badan oo iyaga ka mid ah ayaa madaxa ka gooyay diiq, laakiin waxba umay tarin. Bishii Maarso 1947, hotel ku yaala magaalada Phoenix, kadib markii lamaanuhu isku dayeen inay ka nastaan socdaalkoodii dheeraa, waxay arkeen diiqii oo cabaadaya. Olsen wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo, laakiin kuma guuleysan. Sidaas daraaddeeda diiqii Meg wuu dhintay kadib markii uu noolaa 18 bilood. Laakiin waxaa jira sheekooyin kale oo sheegaya in diiqu uusan dhiman, laakiin Olsen wuu iibiyey, waxaana lagu sii waday in la soo bandhigo ilaa iyo 1949. Ilo kale ayaa sheegaya in sababta uu u cabaadayay tahay hawada oo ku adkaatay. Maanta magaaladii uu diiqa ku noolaa, dadku sanad walba waxa ay qabtaan xaflad ay ku xusayaan diiqa. Haddaba daawadow, adigoo maskaxdaada kaashanayo, ma isleedahay way jirtaa arrintani mise waa mid xaqiiqada ka fog?